kulanti waxaan asxaabta qiimaha badan meel walba joogtaan kusoo dhawaada xalqadii 36 ee taxanaha Harjay misana xalay soo bandhigay halkan ay idinku falaqeynayna xalqado oo dhameystiran anaga u kala qaadi doona saddex muuqaal sida balanta ahayd part 1 part 2 iyo part 3 ayaynu kala qaadi doonaa sida sabtidii hore aan idin soo gudbino oo kaleeto oo muuqaalka koowaad halkan ahadeer ayaa dalkan kaga bogonaysa xalqada guud ahaan waxay ka kooban tahay 2 saac iyo 30 daqiiqo muuqaalka koowaad 1 saac iyo muuqaalka labaad oo 1 saac iyo muuqaalka saddexaad oo 30 daqiiqo ah marka saddexdaas muuqaal ayaynu kala qaadinaa oo aan kala bixinay part 1 part 2 iyo part 3 muuqaalka koowaad halka saac ayaan halkan idinku falanqeynaa halka muuqaalka labaad iyo halka saac dambe ah duhuradii aan idin soo gudbinayna halka muuqaalka saddexaad oo 30 daqiiqo ka kooban xalqada meesha ugu dambeysana ah aan idin soo gudbin doono caaw fiidkii insha Allah heegan ahaada misana la socdo markii ugu horeysay kanaalka soo booqanaysa dooy subscribe saaro gambaleelka ku dhufso si degdeg ah hadii gambaleelka adan ku dhufsanin iska hubi si muuqaaladan maanta degdeg kugu soo dhacan iyo kuwa ku xigaanba insha Allah saaxiibtada la wadaago shardhe si ay ugu bogtaan Harjaya musalka wax sida uu taqaanaanba sidoo kale tana wixii faala ama su'aal qabtid hoos inoo qorb comment ahaan wankayga soo jawaabayna aan ku bilowna xalqada qaybtii hore ama part 1 oo halka saac hore falanqeynteedii xalqada waxay ka bilownaysaa meeshii ay ku dhamaatay hore xilli Rayaan ay ogaanayso in aabeed uusan ahayn Hazar Shadowlog waana xilli ay murugaysan tahay Rayaan yariin markay dhahdo Rayaan ma ahan gabadhii uu Hazar Shadowlog dhalay waxa xanaaqay nusuu yariin ayuu canaananaya Rayaan ayaa isdifaacaysa waxayna leedahay aniga been miyan ku hadlaya xaqiiqada ayaan sheegay beentii aad idinka qarinaysan intaas soo sano oo Rayaan aad ka qarinaysan xaqiiqada ayna maanta ka shafay inaad ii mahadnaqdaan ayaaba ahayd intaan runtan sheegay muhaddad igu soo horjeesanaysan ayaa leeysaa kadibna nasuha ayaa dhahaya been baad sheegtay waxaad ka hadasho dhan waa been ayuu dhahaya kadibna yariin intii xanaaqado ayay Azad walaalkeed Azad dhankiisa aadaysa waxayna leedahay walaal been miyan sheeg adiga xaqiiqada waad ogtahay hadal ayay dhaysa oo Rayaan wax walba u sheeg laakiin Azad ma hadlay waxadana way ka soo dhaqaaqaysaa adeerkeed Hazar ayay u imaanaysaa adeer waxaan ku hadlay ma been ba ayay leedahay oo Rayaan xaqiiqada u sheeg maanta waxbaha qarnin runta sheeg ayay leedahay kadibna Rayaan iyadoo qiiraysan ayay aabaheed jaleecaysa waxayna dhaysaa aaba ayay dhaysaa oo su'aal inay weydiiso amal ayay rabtaa laakiin ma weydiin karto isagana wuxuu dhahay gabadheedii inuu wax u sheego amal ayuu damcaya hadana uma sheegi karo waa muuqaal aad iyo aad u qiiro badan qofkii daabadan oo ka qiiroonay kadibna Rayaan waxay jaleecaysaa gadaasheeda Miiraan ma taagno Miiraan markuu hadalkii maqlay argagax awgiis ayuu meesha ka dhaqaaqay banaanka ayuuna fadhiistay irida looqeeda ayuu fadhiistay meesha ayuu fadhiistay argagax awgii dhagiis waxay maqleen way xamili waayeen kadibna Rayaan albaabka ay si fiican u jaleecaysa waxayna lagu tusayaa muuqaal xusuus flashback ah Rayaan oo yar misna albaabka fadhida waxay sugaysaa aabaheed waxaana aabeed ka imaaday shaqo xilli habeenimo ah markaas ayuu dhahayaa Rayaan gabadheedii maxaa halkan ku fadhiisay waa Rayaan oo yar muuqaal xusuus ay ida xasuusanayso kadibna waxay dhaysaa aaba halkan ayaan kugu sugay markaas ayuu dhahayaa adiga waxaad tahay gabadheedii dhiiggeega iyo ruuxdeeda ayaa tahay ayuu dhahayaa hadalkaas ay Rayaan soo xasuusanaysaa markaas ay niyada ka dhehaysaa ileen adig dhiiggaada ma ahayn been ayaad ii sheegtay laheeda niyada ay ka dhaysaa iyadoo Hazar Shadowlog fiirinaysa kadibna Hazar Shadowlog wuu qiiroonaya Rayaan meesha ay isaga soo dhaqaaqaysa gadaal ayada u socoto reer Shadowlog oo dhanna fiirinaysa si gaar ahaan aabeed Hazar Shadowlog ayay fiirinaysa markay gadaal u soo baxdo albaabka ka soo baxdo ayay arkaysaa Miiraan oo hoos fadhiyo dhanka albaabka markaas ma lama hadlayso laakiin way ooynaysaa Rayaan markaas ayuu Miiraan isku dayay inuu Rayaan la hadlo laakiin uma jawaabayso Rayaanna meesha way isaga dhaqaaqaysaa Miiraanna gaarigiisa ayuu dhex galaya biskoolad ayuu la soo baxaya wuxuu soo xasuusanaya ayadiisa Aziza Islam bay markay ku lahayd waan argoosanayna oo Hazar Shadowlog gabadhiisa gurso sidoo kale tana ka argooso wixii uu hooyada ku sameeyay dilsha waa inaad adigna gabadhiisa ku sameeyso oo ka argoosata hadalkii ah ay soo xasuusanaysaa ilaa wuxuu ka argoostay gabar aan Hazar Shadowlog dhalin ayuu ka argoostay oo xumaan walba ku sameeyay marka Miiraan gaarigiisa intuu qaato ayuu si toos ah Aziza Islam bi u aadaya midig iyo bidix isagoon fiirinin Rayaan way iska soo dhaqaaqaysaa luuq oo guriga aan ka dhaweyn oo reer Shadowlog gurigiisa aan ka dhaweyn ay iska fadhiisanaysaa iyadoo oohin iska ooynaysa misana muuqaalo hore soo xasuusanaysa waxay soo xasuusanaysaa kalgaceelkii aabeed Hazar Shadowlog ku soo koriyay iyo sidoo wax walba u sameynay barbaarintii iyo jaceelka iyo wax walba u soo sameeyay ay soo xasuusanaysaa waxaan isbarbar dhigaysaa hadalka yariin ay ka maqashay
Hazar Shadolog gabadhiisa ma ahan Rayaan markaas ay niyadda ka dhehaysaa aabihii ma tihid miya adiga intaasoo jacayl aad isoo siisay maxaa waxaan oo dhan oo jacayl iisoo siisa daadan aabihii ahayn Rayaan qalbigeedu uu qaadan wayna hadalka ee maqashay iyo jacaylka intaasoo sano oo Hazar Shadolog kusoo korinay qalbigeedu uu qaadan wayna waxaana u imaanayso ay shakraan oo meesha joogtay ilan gaariga iyo saarneed way soo baxaysaa Rayaan ayayna u imaanaysaa wayna ka soo wadaysaa meesha Rayaan waxayna keenaysaa gurigeedii tuulada ku yaali meesha ayay keenaysaa muuqaalka xiga waxaa lagu tusayaa miiran oo si toos u soo aada dhanka ay ciidiis Casiis ku nooleed Casiis Aslambi qasrigii goonida ah iyo ku nooleed sidaan wada ogna oo qasriga Reed Aslambi waa laga soo saaray isaga ka soo saaray si toos ayuu qasriga ugu imaanayaa wuxuuna leeyahay miyaad ogeyd in Rayaan uusan aabaheed ahayn Hazar Shadolog oo arintan oo dhan miyaad ogeyd ka hor intaanana argoosiga bilaabin oo sheekadan argoosigaadan ii sheegayso dhan ilaa arintan oo dhan miyaad ogeyd ayuu dhahayaa wuxuu rabaa inuu kala ogaado Casiis Aslambi intaysan argoosigan ku dhaqaaqin ka hor oo miiraan Rayaan aysan ka adeejinin si qayaana Rayaan aysan ugu darin inay arinkan oo dhan ogeyd oo ah in Rayaan aabaheed dhabta uusan ahayn Hazar Shadolog arinkaas ayuu kala hubsanayaa laakiin su'aalahaas oo dhan markuu weydiinay biskoolad ayaa ka horeyso oo iyada uu ku fiiqay Casiis Aslambi in qasrigeedii hortiisa ayuu taagantay isagana hoos jaranjarada ayay saarantay isagana hoos ayuu taagan yahay biskoolad ayuu ku fiiqayaa Asmaa ayaa banaanka soo bixaysa waxay leedahay miiraan maxaad sameynaysaa wayna ka naxaysaa miiraan oo biskoolad ku haya Casiis Aslambi markaas ayuu miiraan dhahayaa Asmaa adigana arinkan miyaad ogtahay maxaa waay ayay dhaysaa in Rayaan aabaheed dhabta uusan ahayn Hazar Shadolog miyaad ogeyd weligaa oo aniga miyaa la iga qariyo u dhahay arinkaas oo dhan oo sida ayadii adiga miyaad isla ogeydeen kadib Asmaa intaysan jawaabin ka hor ayaa Casiis Aslambi dhehayso haddana hadla dheer iyo haddii kaleba isku mid ayay kuu tahay adiga sababtoo ah waxaan sheego dhan been ayaad u haysataa waxaad inta ii keentaba beenley inaan ahay ayaad ii malaysaa argoosigeeni ayaad joojisay wax walba ayaad joojisay qasriga ayaad iga soo saartay dad kale hadalkooda ayaad rumaysatay anigana beenley ayaad igu tilmaantay oo intaasoo san inaan been kuu sheega ayaad u qaadatay marka haddaan hadeer kuu jawaab iyo haddii kale isku mid ayay kuu tahay maxaad ka faa'iidaysaa ayay dhehaysaa kadibna miiraan gocasho ayuu bilaabay isagoo biskoolada sidii u hayay meeshana taagan ayuu wuxuu bilaabayaa inuu ka gocdo waxyaabihii qaladaadkii uu Rayaan ku sameeyey markii uu argoosi ku guda jiray intuusan runta ogaanin ka hor iyo intuusan hadeer xaqiiqadan xitaa sii ogaanin ka hor anigoon ogaanin inay Rayaan aabaheed dhabta uusan ahayn Hazar Shadolog ka hor ayaanba ka sheelayay u dhahay maalmahan oo dhan ayaan ka qoomameynay qaladaadkii Rayaan aan hore uga galay hadeer oo aan ogaaday in Rayaan aabaheed dhabta uusan Hazar Shadolog ahayn waa iiga sii darto u dhahay waan ka sii naxwaan ka murugeynaya wixii aan Rayaan ku sameeyay waan ka qoomameynaya ayuu miiraan dhahayaa kadib Casiis ayay ka faa'iideysanaysaa fursadaas waxayna miiraan ka dafaysaa biskooladii isaga ayayna ku aadinaysaa marka hore biskoolada iyada ayuu ku aadisneed oo isaga ku hayay laakiin intuu waxaan ka fikiray mise Rayaan uu ka hadlay ayay hal mar ka daftay isaga ayayna ku aadisay markaas ayay xabadihii biskoolada ku jiro dhammaan kor ayay u ridaysaa markay xabadihii biskoolada ka faarujiso ayay miiraan usoo dhawaanaysaa iyadoo indhaha u saaraysa waxayna leedahay nacsiyow haddii aad qof biskoolad ku fiiqdid ama waa la dilaa qofka horey ayaa xabada laga ridaa ilaa xabada biskooladaada ay ku jirta ay ka dhamaato oo qofka ku dhamayso ama intaadan qof marka horeba laguma fiiqo oo qofka inaad disho oo looma soo baxo marka hadda kadib sidan ha sameyn ayaa la dhahayaa wax iga baraa la dhahaa kadibna biskooladii oo eber ahintay ku wareejis ayay meesha isaga tagdhaysaa kadibna miiraan isagoo caraysan ayuu meesha isaga soo tagayaa muuqaalka xiga waxaa lagu tusayaa Nasuuh Jihaan iyo waliba Azad oo ku kacayaan Yaariin falkii ay sameysay laakiin Handaan ayaa difaacayso Yaariin waxay sheegtay maalin waa la ogaan lahaa ayay leedahay Rayaan inaysan reer Shadolog ka soo jeedin maalin waa la ogaan lahaa gabadheedii isaga laaxda ayay leedahay Handaan ayaa gabadheedii difaacayso sidoo kalena Yaariin iyadana way isdifaacaysaa oo waxay leedahay maalin arrinkan waa la ogaan lahaa idinka ayaa dambigan gasheen oo Rayaan wax walba ka qariseen anigana waan ka shafay inaad ii mahadnaqdaan ayaa leedan ka rabaa ayay leedahay markaas ayuu xanaaqayaa Hazar Shadolog oo meesha niyad jab u fadhiyay wuxuuna leeyahay Yaariin aamus gurigeena ma joogaysid waa inaad ka baxda ayuu dhahayaa kadibna Handaan ayaa Hazar Shadolog indhaha ka galgalays waxayna leedahay maxay u bixaysaa sabab ma waxa arinta aad beenta aad gabadhaada ka qaris awgeed oo iyada ay ka shaftay miyay u bixaysaa ma bixaysa gabadheeda meelna ma aadiis ayuu dhahayaa kadibna Hazar Shadolog intuu xanaaqa ayuu wuxuu dhahayaa Yaariin gabadheeda Rayaan ayay gurigan ka saartay Rayaan ayay iga fogeysay
wax walba oo way iga khasaarisay ayuu dhahayaa marka sida awgeed Yariin gurigan way ka baxaysaa si qasab ah sidee Rayaan nooga fogaata ay Yariin nooga fogaanaysa iyada u sabab inay Rayaan guri naga fogaato marka Yariin gurigan ma joogis way baxaysaa ayuu dhahayaa haddii aad diidaan inay Yariin baxdana aniga Hasir Shadulug ayaa gurigan ka tagay ayuu dhahayaa kadibna Hasir Shadulug meesha uu iska dhaqaaqaya wuxuuna isku dayay inuu Rayaan ka dabgalo misna soo celiyo sidoo kale tan Nasuh ayaa isagana wiilkiisii inuu celiyo isku dayay laakiin ma celin karo Hasir Shadulug xilli hore ayuu albaabka ka baxay Jihaan ayaa waajibkii walaaltinimada gudanayay maadaama walaalkiis hadalkaas dhahay wuxuu dhahayaa wiilkiis ayuu la hadlayay Aziad wuxuu leeyahay Aziad walaasha wad oo hotelka dajiyo gurigan ma joogis sida walaalka uu sheegay qaladka iyo dambiga ee gashay awgeed waa lagu ciqaabaya gurigan ma joogays Yariin ayaa qaylinaysa waxay leedahay aniga ma baxay meel aan u socdana ma lahan hotelna ma aada iyo dhisa sidoo kale tan hooyadeed Handaan ayaa celinaysa waxay leedahay aba noocay ayaa tahay ma gabadhaada gurigeeda ka burinaysa ay leedahay sabab la xiriirtay in walaalka uu been ka qariyo Yariin oo intaas oo sana been ku soo korinaysa sababtaas awgeed miyad u burinaysa oo gabadhaada u ciirinaysa ay dhisa Nasuh ayaa soo boodaya wuxuu leeyahay Yariin hotelka ma aadayso sida iyada sheegtay waa sax hotel ma aadayso ayuu dhahay sidaas ayuu leeyahay wuxuuna dhahay aniga ayaa meel munaasabkeeda ah oo ay u qalanta geynay ayuu dhahay kadibna Yariin intuu gacanta qabto ayuu jiidaya waxa isku dayay Aziad inuu ka celiyo awow halkeed u wada ayuu dhahayaa waxba kaama gelin ayuu dhahayaa Haaron ayaa haddana isku dayay inuu ka celiyo isagana uu diiday waxba kaama gelin iga hor laax ayuu dhahayaa Handaan ayaa gabadheeda inay celiso isku dayayso laakiin Nasuh go'aankiisa ayuu ku adkeysanayaa Yariinna meeshuu ka wadayaa muuqaalka xig waxaa lagu tusayaa Hasir Shadulug oo telefoon loo soo diray waxa soo wacaysa xaaskiisa Zahra oo xaamil ahayd misna tuulada jirtay hooyadeed oo xanuunsan la joogtay xaalka reerka ay weydiinaysaa wuxuu ka qarinayay in Rayaan runta ay ogaatay Yariin oo sheegtay gurigiina Rayaan ay isaga tagtay ayuu ka qarinayay waxaas oo dhan ayuu ka qarin maadaama ay xaamil tahay inay haddana xanuunsato misna si kala noqoto ayuu diiday wax walba ku qarinaya wax walba inay dhagdhag yihiin ayuu u sheegaya kadibna wuxuu sheegaysaa inay bari subax soo wici doonto iyadii oo gol la hadli doonto Yariin la hadli doonto ayuu sheegaysaa sidaas ayayna ku kala tagayaan muuqaalka xig waxaa lagu tusayaa Jihaan oo soo galay gabadhii oo adeerku ahay oo gol wax walba oo dhacay hoos ka dhacay way maqlaysa in Rayaan aysan walaasheeda dhabta ahayn oo macna isku aabe ahayn oo Hasir Shadulug uusan dhalin ayay maqashay marka gol way xanaaqday qolkeeda ayayna gashay Jihaan ayaa ka dabagalay wuuna sababay gabadhii yareed wuxuu dhahayaa adeer waxay dhaysaa iyadoo Jihaan la hadlays adeer Rayaan walaashiida ma aha miyaa haddii hooyadii joogi lahayd dalkan wax walba iyada ii sheegi lahayd oo sharaxaad ah Rayaanna ma bixi lahayn way celin lahayd marka hooyadii inay soo laabato si degdeg ku soo laabato ayaan ku ducaysanaya dhaysaa gabadha gol way qiiroonaysaa wayna oynaysaa Jihaan ayaa isku dayay inuu gabadhu adeerku ahaa dajiyo waxna dhahay hooyo way imaanaysaa insha Allah si degdeg ayuu ku imaanaysaa sidoo kale tan aabaha Rayaan ayuu soo celinaya Rayaan ayuu doonay hadeer way imaanayaan waxba niyad jabin gabadheedii ayuu dhahayaa muuqaalka xig waxaa lagu tusayaa Xaniif oo Casiis soo wixisay laakiin Xaniif intaysan waramin ka hor ayaa Casiis dhaysa Xaniif oo waxba su'aalan wax walba oo ogahay eelada ilaa Miiraan ayaa ii imaaday ka wada oo wax walba ii sheegay oo ah in la ogaaday Rayaan in aabaheed dhabta uusan ahayn Hasir Shadulug Casiis hore ayuu ogeyd arrinkan oo dhan Miiraanna way ka qarinayso in Rayaan aysan ahayn Hasir Shadulug gabadhiisa dhabta Casiis hore ayuu ogeyd muuqaalka xig waxaa lagu tusayaa Rayaan iyo Shakraan oo gurigii tuulada imaadeen Rayaan intaysan albaabka ka horeyn ka hor intaysan galin ka hor gurigu u galin iyadoo albaabka taagan waxa soo wacay Miiraan mana oga Miiraan gadaasheed inuu taagan yahay Miiraan si ku talgal ayuu soo wacay guriga ayuu la joogaa meesh darbiga ayuu ku dhunsan yahay meesh uuna soo wacaya bal wuxuu tijaabinayay inay wali u xanaaqsan tahay in kaleeta laakiin Rayaan kama qabanayso telefoonka way ku daminaysaa waxaan halkaas ka ogaanayaa in Rayaan ay u careysan tahay isaga naftirkiisa kadibna Rayaan oo qiireysan ayaa guriga galaysa qolkii ay Shakraan ay u diyaarisay ay iska galaysa Rayaan oo murugaysan sariirta ay iska saaxanaysa ay Shakraan ay waxay dhaysaa gabadheeda Rayaan xilligan aniga kuma dejin karo qalbigaada iyo maskaxdaada waxa ka guuxay waan ogahay sida awgeed hurdo iska raadi ay leedahay bal wax walba inay subaxdii isbedelaan ayaa macquul ay Shakraan qolkeeda ay iska aadaysa Miiraan gudaha ma galay guriga hortiisa ayuu fadhiisanayaa isagoo meesh ku walwalsan ayuu ilaa mar hore Hasir Shadulug uu wacay Hasir Shadulugna magaalada ayuu Rayaan ka raadinayay Miiraan ayaa
wacay wuxuu dhahay shakraan gurigeeda ayay rayaan joogtaa iyo meesha iyagoo imo ayuu dhahayaa Hasra Shadolog oo orday ayaa meesha imaanaya miirano macaan oo dhan magaaladan ka dayday rayaan hadii inta joogto alxamdulillah ayuu dhahayaa kadibna daaqada ayay ka arkayaan rayaan oo sariirta jiifta misana murugaysan ma hurdo way qiiroonaysaa waxay soo xasuusanaysaa wax jaceylkii aabaheed Hasra Shadolog qaladaadkii miiraan oo ka galay yaraanteedii ayay soo xasuusanaysaa waxa horteed imaanay rayaan oo yar ayaa horteed imaanaysa macni waxa iyada dhalanteed ahaan iyada ku fikiraysa waa xasuusteedii yaraanteedii oo dhan ayay soo xasuusanaysaa kalgaceylkii la siinay kadibna Hasra Shadolog ayaa meesha ku qarbaxaya miiraan ayuu wax walba u sheegaya wuxuu leeyahay aniga rayaan waxa runta kaga qariyay inaan waayo inay gabdhayda iga qasarta ayaan runta uga qariyay sidoo kale tan aabihii ayaa u sabab ah oo mar walba waan isku dayi jiray inaan aniga sheego hadalkan oo rayaan u sheego laakiin isaga ayaa dhihi jiray qari arintan ha sheegin aniga dhankayga kale waan ka cabsan jiray inaan ku degdego sheegitaankeeda oo waxaan ka baqayay inaan iyada waayo ayuu dhahayaa sidoo kale wuxuu dhahayaa Hasra Shadolog aniga dambiilo weyn ayaan ahay rayaan runta ayaan ka qariyay been ayaan ku soo kariyay adiga waxba kuma dhaantarayaan ayuu leeyahay adiga beenta lagugu soo kariyay ayaan rayaan anigana beentaas ku soo kariyay maanta waan ka shalaanayaa sidoo kale tan aniga adiga rayaan waxba umaanan reeban ayuu dhahayaa miirana qaladkiisa ayuu meesha ka qarinayaa wuxuuna soo xasuusanayaa qaladaadkii uu rayaan ka galay inuu dambiyo badan uu ka galay rayaan Hasra Shadolog si dhab ah oo u sheegaya meesha uu ka sheegaya miirano aniga adiga rayaan waa salcine nolosha waan ku salcine qaladaad badan ayaan ka galnay umana maleynay inaan heli doono mar rayaan sidan inay nooga fogata ayaan ka baqaya ayuu dhahay miirana intuu dhulka fadhiista ayuu ooynaya waxaan ka baqaya rayaan inaan waayo leeyahay qaladkii aan galay awgiis haddaba qaladku u galay gadaal ayaan ka ogaan doonaa miiraan qofkii horay u ogaan uu ogyahay muuqaalka xig waxa lagu tusayaa Aziza Aslambi oo ciidankeedii la hadlaysa misna weydiinaysa Haaron akhbaar ku saabsan xalqadii hore waxaan ogeyn Aziza Aslambi inay baaritaan ku bilowday Haaron misna ay ogaatay inuu isaga lacagtii 20 bilyan ahayd isaga shubay sida awgeed waxay leedahay Haaron iisoo ogaado qofka uu yahay iyo xogtiisa oo dhameystiran ileen kursigii Azad ay rabtay inay kala soo wareegto Haaron ayaa hor istaago lacagtii isaga shubay lacagtii xujada ahayd oo Aziza xujada ay ka dhigaysay Haaron ayaa shubay kursigiina Azad ayuu si toos ugu wareegay Haaron xogtiisa ayay rabtay waxa la dhahayaa wali waa lagu maqan yahay xogta Haaron oo dhameystirna goor dhow ayay ku soo gaaraysaa isdaji ayaa la dhahayaa Aziz Aslambi iyadoo qasrigeedii ku jirto ayaa ciidankeedii mid kamid ah si gaar ah Maxamuud u soo galay wuxuuna u sheegay wax walba dhaceen in rayaan sirtaas ay ogaatay sidoo kale tan yaariin ay sirtaas ka shaftay sidoo kale rayaan ay baxday iyo shakraan ay raacday gurigii tuulada inay aaday miiraan iyo Hasra Shadologna ay ka daba galeen oo halkaas ay wada joogaan ayaa Aziza la soo gaarsiinaya markaas ay Aziza dhaysa waan ogaa yaariin inay shaydaamad yar tahay sirtaana iyada inay sheegayso waan ogaa ayay dhaheeda markaas ay yaariin qof uma hadnaqay oo kale ta iyo muuqata reer Shadolog hadiiba shaydaamad ku dhex jirto waa yaariin ayay leedahay sirtaana iyada moogay cid kale inaysan ka shafaynin waa ogaa ayay dhaysa Aziza Aslambi sidoo kale Aziza Aslambi waxay leedahay rayaan intii halkaas joogto oo intaysan halkaas ka tagin waa inaan argoosigii dhameystira ayay leedahay miiraan iyo Hasra Shadologna intaysan ka tagin noloshooda ka tagin markaas ayuu dhahay sidee macquul ku tahay rayaan aabaheed dhabta ayaa imaanaya ayay dhaysaa marka Aziza waxay u badan tahay rayaan aabaheed dhabta inay og tahay oo rayaan aabaheed dhabta ayaa halkan la keenaya ayay leedahay Aziza Aslambi waan arki doonaa rayaan aabaheed dhabta hadduu soo baxo laakiin halka saaci hore ayaan halka saaci hore lagu tusaa rayaan aabaheed dhabta halka saac dambe hadii lagu soo bixi doono arki doonaa muuqaalka xig waxa lagu tusayaa nasuh oo yaariin waday xabsi baadii ku yaalana geeyay meel oo cidla ayuu geynay oo duq iska ilaalinaysa naag duq ah ay joogto misna arigeedii iyo xoolaheedii ku ilaalinaysa waa xabsi yar oo qofna dareemin karin laakiin nasuh ma oga in gadaashiisii uu soo socday Haaron ayaa ka soo dabagalay meesha yaariin lagu xiri doono ayuu rabay inuu soo ogaado nasuh yaariin meel ayuu ku soo xiraya cidla ah duqda ayuu la heshiinay naag duq ay guri ay leedahay ilaalinaysa way wuxuu leeyahay lacag ayuu farta ka saaraya wuxuu leeyahay maalinkii xabad rooti ah iyo galaas biyo bas ayuu dhahayaa wax kale ha siinin ilaa aniga aan kaaga imaaday noloshaas ku sii noolaato qolkaasna ha ka furin ayuu leeyahay xabsi ayuu ku ahaanayaa meeshaas ayay joogaysaa kadibna nasuhu ka soo baxaya Haaron ayaa dushi sare yaariin ka fiirsanay iyada uma jeedo yaariin markii gudaha lagu xiro waxay leedahay hadii aan banaanka soo baxay rayaan madaani doon waan dili doonaa yaariin ayaa midaas ku hanjabayso waliba waxay ku dhaaranay inay rayaan dili doonto yaariin go'aankaas ay hoosta ka xariiqanaysaa Haaron wuxuu leeyahay caawa halkan iska sii jiif beri aniga ku imaan doona gaclisidii ayuu leeyahay niida ayuu sidaas ka dhahay Haaron iyada ma baqashinay isagoo qoslay ayuu meesha ka dhaqaaqaya
muuqaalkii xigga waxaa loogu tusaya Nasuh oo guriga kusoo laabtay laakiin Handaan ayaa weydiinaysa halkeed gabadheeda geysay ayay dhahaysaa umana sheegay Aziad ayaa awowgiis ku booday wuxuu leeyahay haweeney ina sidan ula hadashid ma ahan ayuu dhahay sababtoo ah Nasuh ayaa ku qaylinaya Handaan markay weydiiso gabadheeda intay geysay ayay dhahaysaa oo waxay leedahay Yaariin halkeed ku qarisay isagana wuxuu leeyahay Yaariin meeshii munaasabkeed ahayd ayaan geeyay muuxad u xirtay leedahay runta ay sheegtay awgeed adiga waad ka qarisay gabadhaada Rayaan inay aadan awowgeed dhabta ahayn Hasar Shadologna gabadhiisa dhabta aysan ahayn adiga ka dambe inaad qariso arrinkaas oo dhan marka muuxad hadda oo gabadheeda u xiraysa runta ay ka shaftay markaas ayuu leeyahay qaladka oo dhan adiga leh Yaariin si fiican umaadan soo barbaarin qaladad badan ayaad gashay hooyo nooceed tahay ayuu dhahay ida ayuu canananaya markaas ayuu Aziad soo dhaxgalay hooyadii sidaas ina ula hadasho ma ahan awow adiga qaldan oo wax walba qariy ayuu dhahayaa aniga wax walba waxaan u sameeyay inuu rarkayga kala burburin qoyskayga kala firiirmin ayna wax walba u sameeyay ayuu dhahayaa Nasuh kadibna Jihan oo meesha fadhiya ayaa dhahayaa aaba halkaas ku ekay hadalka ayuu dhahayaa kadibna Jihan wuxuu la hadlayaa xaaskiisa Handaan iyo wiilkiisa Aziad wuxuuna leeyahay aabihii wax walba uu sameeyay gabadhiisa Yaariin waa gabadheena waayo dhahayaa waana gabadheeda aniga aabo oo ah isagana awow ayuu u yahay waan ogahay inuusan dilaynin laakiin uu ciqaab walba ku ciqaab raale ayaan ka ahay Handaan qolkaada gal Aziadna xaaskaada wada ee qolkaada gal ayuu dhahay aabihii iyo gabadheeda soo dhaxgalina awow ayuu u yahay wuxuu rabo ku sameyn karaa mana soo dhaxgali kartaan ciqaabtu ku ciqaaban aniga raale ko ah aniga ayaa sidaas u ciqaabi lahaa ayuu leeyahay meeshuu raba ku xir meeshuu doon hagii faraha laga qaado leeyahay markaas ay Handaan waxay dhaysaa aaba noocay tahay kadibna Handaan qolkeeda ay iska aadaysaa iyadoo caraysan laakiin intaysan qolkeeda aadin ka hor ayay leedahay gabadheeda Yaariinna guriga laga saaraya gabadhii cadowgeena uu dhalay oo cadowgeedii oo aad ku nacbaan horteeda ayay taagnaanaysaa miya ayay leedahay oo waxay ka wadaa Elif oo meesha taagan ayay ku qarbaxaysaa oo wixii ciil ahaa iyada ku furfuraysaa kadibna Elif ay hadalkaas uu dul qaadan weynay waxayna leedahay Mrs Handaan ay leedahay Marwa Handaan ileen xitaa hooyo ma dhahaysa ama sadohdeedii ma dhahaysa ciil ay qabtay Elif ileen waa la canantay waxay leedahay Handaan dhageyso aniga Yaariin oo kale ma ihi oo sirtan u ka shaftay iyada si ay ku faa'iido waxay ka wadaa Yaariin sirtan waxay u ka shaftay iyada faa'iido ugu jirtay oo Harun aruuskiisa ay ka soo horjeeday sidaas ay sirtan u ka shaftay aniga Yaariin oo kale ma ihi ayay leedahay oo qaladadka noocaas galayso si fiican ayaa la isoo barbaariyay leedahay gabadhaada si qaldan ayaad adigu ku barbaarisay hadal noocaas ayay u sarbeebaysaa kadibna Handaan intii xanaaqdo ayay Elif dharbaaxo ku dhufanaysaa meeshana way isaga dhaqaaqaysaa subaxii markuu waaga bariyo Rayaan ayaa soo kacayso oo banaankan soo adisku dayaysa laakiin ay Shakraan ayaa banaanka soo baxayso waxay arkaysaa Hasar Shadolog iyo Miireen oo isgarab jiifaan fadhiga ay ku hurdan kursi meesha yeelay ay iska jiftaan ilaa habeenkii gudaha maysan soo galeen Miireen ayaa garabka Hasar Shadolog barkan kadibna go ay ku dadaysaa oo leen dabeel xun ayaa jirto Rayaan ayaa soo baxayso waxay arkaysaa aabaheed iyo Miireen oo meeshan jiifaan ma la hadlays meesha ay fadhiisanaysaa Miireen ayaa soo kacay wuxuu arkay Rayaan oo daawanaysa labadooda kadibna Rayaan ayuu dhahay Hasar Shadolog ayaa isagana soo kacay Rayaanna markaas ay qayl iyo qarbax bilaabaysaa sababtiisa runta looga qariyay Rayaan aabaheed Hasar ayay ku qabsanaysaa muuxad iiga qaris runtaan oo dhan inaan anigu ku weynin inaan anigu ka tagi doono oo ku jeclan doonin miyad runtan oo dhan iiga qaris aaba ayaa leedahay maxaad iigu sheegaysaa inaad aabihii tahay inaad aabihii ahayn oo aad isoo korsad kaliya maxaad iigu sheegaysaa leedahay muuxad ka baqday haddii aad ii sheegtay inaan kaa fogaado oo noloshaada ka fogaado bis waxaad ka baqday sidaan aabihii dhabta u jeclaan lahaa oo kale inaan adiga kuu jeclaan doonin markaas ayuu dhahayaa gabadheedii sidaas ma ahan ruuxdeeda ayaa tahay ayuu leeyahay si aad ayaan kuu jeclay sidaas ay dhihin markaas ayay dhahaysaa laakiin soo run ma ahan inaan aniga dhiigaada ahayn ayay leedahay ruuxdaada aan ahaado aadna i jeclaatid maxamee soo run ma ahan inaanan dhiigaada ahayn yacni inaadan aabihii dhabta ahayn soo run ma ahan ayay leedahay oo muuqaal aad iyo aad u qiiro badan qofkii daawadana uu ilmeyn doono Hasar Shadolog waxba ma hadlaayo wuu ilmeynayaa markaas ayay Rayaan dhahaysaa labadiina qalad ayaa iga gasheen labada nin aan dunida ugu jeclaa ayaa tihiin labada ninna dunida igu soclayaan waa dunida igu silcisan ayay dhahaysaa Rayaan iyadoo qiiraysan ayayna meesha ka dhaqaaqaysaa way ka tagaysaa Miireen iyo Hasar Shadolog way ka daba qaylinayaan Hasar Shadolog ayaa leh gabadh
gabadheedii waxaan kaaga qariyay inaan ku waayo inaad iga tagtid inaan jaceylkaada waayo sidaad hadda iga tagoos inaad iga tagtid ayaan ka baqay laakiin wax walba inay degdeg ku ogaan doonto uma maleynaynin inay waxaan dhacayn ma maleynaynin aniguna ku jeclahay iga fogaanin ayuu dhahayaa haddaad iga tagto nolosha la-aantaada waxba iima tarayso ayuu dhahayaa hasashaa dhulug ayay sidaas ku qiroonay laakiin Rayaan way ka diidaysaa waxay leedahay waxaad iga qarisay haddii aad mar hore ii sheegi lahayd kaama tagileen laakiinse maadaama qof kale aan ka maqlay hadalkaas midaas ayay aniga niyadda iga dishadhaysaa kadibna Miiraan ayay u jeesanaysaa Miiraano waad qaldantay leedahay sababtoo ah qofkii aad ka argoosanaysa aniga ma ihi waad igu qaladay leedahay sababtoo aniga ma ihi gabadhii Hasar Dhulug haddii aan gabadhii Hasar Dhulug ahaan lahaa argoosigaadii wadba hooyada wixii lagu sameeyay anigana igu samaysay oo wad argoosan lahayd sidaas ayuu argoosigaadii ku saxmay lahaa laakiin argoosigaadii hadda sax ma ahan oo aniga Hasar Dhulug gabadhiisii ma ayay dhaysaa markaas ayuu maqlay hadalkeeda waxay maqlaysaa ay shakraan oo dhaysa Rayaan iska fogeynin waalidka oo ah aabaha iyo ninkeeda gacanta ku qabso waxay dhaceen hadeer ka soo labadooda way ku jecelyihiin Miiraanna uu ku jecelyahay wad ogtahay aydiis Casiis ayaa been ku soo korisay beentas ayuuna aaminay sidaas ayuuna adigu ku xumay ha ka walwalin aabahana waa miskiin daacad ah waana qofka ugu daacadsan intaan hadeer la kulmay aabaha ka tagin ayay leedahay markaas ay Rayaan dheesa aabihi qalad badan ayuu galay isla qaladkii Miiraan oo iga galay ayuu markii isagana iga galay markii hore Miiraan ayaa niyadda iga jabiyay oon jeclaaday kadana aabihi ayaa maanta niyadda iga jabiyay markaan wajigiisa dhabta ogaaday inuusan aabihi dhabta ahayn markaas ay shakraan waxay leedahay muxuu yahay Miiraan qaladka uu ka galay misna niyadda kaaga jabiyay ma beentii Casiis u sheegtay mooyo ma wax kala jira markaas ay dhaysaa Rayaan ay shakraan wax aadan ogeyn ayaa jira Miiraan qalad weyn ayuu iga galay ay dhaysaa kadibna Miiraan intuu gocosho bilow ayuu jilbaha dhulka dhigayaa Miiraan iyo Hasar iyo Rayaan ayaa arrinkaas isla ogay shakraan ma oga markaas ay Rayaan waxay u sheegaysaa ay shakraan qaladkii uu Miiraan ka galay oo ah markii uu guursaday maalintii ku xigtay intuu meel cid la geeyay ayuu dharkii ka jeexjeexay misna ku xadgudbay sharafkeedii yacni wuu qasbay kufsi oo kaleeto uu ku qasbay sababtoo ah wuxuu arguudinayay wixii hooyadiis dilshaha lagu sameeyay ilaa Casiis ayaa amarkaasi ku amartay inuu sidaas sameeyo waxay dhahday hooyada dilshaha dharkeedii inta la jeexay ayuu Hasar Dhulug kufsaday dharkeedii ka jeexjeexay adigana Rayaan sidaas oo kale ku sameey ayaa la dhahay Miiraanna sidii ayuu Rayaan ku sameeyay wixii hooyadiis lagu sameeyay ayuu ku sameeyay ilaa hooyadiisna waxaas dhan laguma sameeynin xaqiiqada gadaal ayuu ku ogaaday laakiin isaga markuu falkaas sameynay nacib uu qabay Hasar Dhulug ayuu sidaas u sameeyay Rayaanna ugu xadgudbay Rayaantii uu sidaas sharafkeedii ugu xadgudbay uguna tuntay gadaal ayuu ka jeclaaday gadaal ayuuna ka qoomamay Rayaan ayaa waxaas oo dhan meesha ka sheegaysa ay shakraan ayaa u sheegaysa ay shakraan ayaa yaabayso misna Miiraan ku qabsanaysa waxa uu sameeyay way dharbaaxaysa waxay leedahay adiga wiilkayga ma tihid wiilka dilshaha ee dhashay ma tihid dilshaha wiil ee dhashay waxaas dhan ma sameyn kara Rayaanna intee meesha ka qaraacanta ay meesha isaga dhaqaaqaysa ay shakraanna Miiraan way ka burinaysa waxay leedahay meeshan isaga tag wajigayga damban hay tusin daawadayaasha qiimaha badan halkii saacay hore dhacdooyinkii ahaa intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa waxaa la socotaa waa halka saac dambe iyo dhacdooyinka xiiso leh Hasar Dhulug ayaa la soo wici doonaa waxaana loo sheegi doonaa in gabadhiisii gul ay guriga ka soo baxsatay haddaba maxaa dhici doona Casiis Islaan miya afduuban doonto gabadhii yareed la socosho wanaagsan subscribe sar haddii kugu horeyso caawa 7 saac ama 1 PM halka duhurnimo ayaan soo gudbinaynaa muuqaalka labaad la socosho wanaagsan wabillahi tawfiiq. Assalamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.